بسم الله الرحمن الرحيم داود الكسور وهذا برامج جارة موحانو قلني دقال كسد حاد الدونكا. The US says tonight that it is not interested in a war with Yemen just hours after American and British missiles hit Houthi rebel positions there. The US and British militaries bombed more than a dozen sites used by Iranian-backed militants in Yemen. The targets included logistical hubs. العدو الأمريكي والبريطاني يتحمل كامل المسؤولية عن عدوانه. We have the capabilities and the capacity to do what we need to do to execute the missions that we've been assigned. To the Iranians, be careful. موضوعنا يا قبصدي عوانا ذا الشاشة ذا ورباهين تعالمك أفري لباتنك ساعد تغي كدي مركي حلفة ذا مريكان كي انجريسكو أي ويرر أذاك قادين حوتين تا دالك يمن مريكان كايا جمعه تغي انكبادن سيديد إي لباتن قوبودو أي ليهين حوتين تا يمن كوغرا أي بقول يو كنتون غانتالو أكوا واح بربوريا حالك عدم ذا عركة إي بريتان أي دقيين لبابخار أوكالي ololahan ayaa lagu doonayaa in lagu hakiyo weerarada xuutiinta ee maraakiibta mara comforta badacas dalagaa xuutiinta ayaa waxay ku hanjabeen jawaab adag oo wax kool ah oo ay kaga falcelin doonaan weerarada habeen hore ay ku soo qaadeen ingiriiska iyo mareykanka taas oo si kacaneysa xiisada ka dhaxtaagan kooxaha Iran taageerta ee bariga dhexe iyo mareykanka iyo ingiriiska isku dhinaca mareekanka iyo xulafadiisu waxay sheegeen in ay difaacayaan maraakiibta ganacsiga ee biyaha caalamiga waxa kale oo ay sheegeen in ay beegsan doonaan awood kasta oo caqabad ku ah ganacsigooda gobolka si loo yareeyo khalkhal ku yimaada ganacsiga adduunka sicir barar sababa la xiriira dhaqdhaqaaqa ka socda badda cas duqeymahan ayaa waxay sii kordhiyeen walaac laga qabo in colaadda ay ku sii baahdo gobolka tan iyo markii kooxda falastiiniyiinta ee xamaas iyo israa'iil ay fooda isdareen bishii oktoobar ee sanadkii hore iyadoo xulafada iraanna ay iyaguna dagaalka ka soo galeen lubnaan suuriya iyo ciraaq weerarkan cusub waxa uu yeelan doonaa jawaab adag oo xoogan oo wax ku ool ah fiyeenka xuutiyiinta ayaa u sheegay al jazeera isagoo intaas ku daray in aysan jirin wax dhaawac ah oo ka soo gaaray amaba qalabkooda soo gaaray weeraradii dhowaan ay qaadeen ingiriiska iyo mareykanka in al-adu wal-amriki wal-britani yatahammalu kamil al-mas'uliyati an udwanihi al-ijramiyyi bihaqqi sha'bina al-yamani walan yamurra duna iqab walan yamurra duna raddin wa duna iqab in al-quwat al-musallahat al-yamaniya لن تتردد في استهداف مصادر التهديد بتكن كايا شيغي جمعيه ان اي ويرهد امريكان كي انجليز كو سامين وناكسن سمبيين اسلام اركانا لغا غاري يول كي لغا لها وسيدو هذا الكودي We have the capabilities and the capacity to do what we need to do to execute the missions that we've been assigned. جمعيه بقرال كن او قوف اي سوغو سو بحي مغالي دا سان عقواس او كدوا قاي اريا اي كو عمبارين يان اسرائيل يمريكان كا مقال او باهي تي فيغا xuutiinta ayaana muujiyay sawiradan oo boqolaal kun oo ruux ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Sanca. Xuutiinta ayaa sheegay in ololahooda badda ay ugu gol leeyihiin inay ku taageeraan Falastiiniyiinta ku jira go'doonka Israa'iil iyo weerarka Gaza oo ay maamusha Hamas oo ay Iran taageerta. Qaar badan oo ka mid ah maraakiibta ay weeraraan ayaa waxaa la sheegay in ay leeyihiin amaba ay si un xiriir ula leeyihiin dalka Israa'iil. إسرائيل نو حاي شاكتي إن حلو فريدا إليكسن دونتا سيأي وغور تكتا ويرا رداسي حوتين تي يمن أيا وحاكلو أيو ديجين دلالكا قبل كي يوغونا شاكي إن أي بحين دونان قيمة سرا أو آن لما هذين دل كاستا أو أغلاد إن سالي قودا لغا سو ويرا را أمبا بحاودو دل لوغا أديكسدا ويرا دا كرن كا حوتين تي يمن يوغونا دلالكا قبل كو شاكي إن أي إسكفوغيان إسلام أركانا aanay wax macaamil ah la yeelan Mareykanka iyo Ingiriiska haddii laga soo weeraro saldhigyadooda iyo hawadooduna ay muujinaysay in dagaalka qayb ay ka yihiin xuutiinta waxay si gaar ah ugu digeen Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyagoona sheegay in haddii ay dalalkan hawadooda u ogolaadaan Mareykanka iyo UK in ay la mid yihiin iyaga oo si toos ah uga qayb qaatay dagaalka waa sida uu sheegay afyeen u hadlay xuutiinta Yemen qatar iyo sacuudi carabiya ayaa hadda taageera mareykanka iyo ingiriiska dhinaca logistikada diyaaradda us air force ee nambarkeedu yahay rc 135w
ayaa la sheegay in ay ka kacday garoonka Al-Udeid Airbase ee dalka Qatar iyadoo ku sii jeedo koonfur galbeed Saudi Arabia si ay ugu qayb gasho howlgalka karanka xuduudinta Yemen. Arintan ayaa waxay muujinaysaa in Qatar iyo Saudi Arabia ay taageerayaan howlgalka karanka xuduudinta Yemen, gaar ahaan howlgalkan cusub ee xulafada ah si loo yareeyo qatarta xuduudinta Yemen ee biyaha caalamiga ah, gaar ahaan badda Cas iyo weerarada ay ku hayaan xuduudinta Yemen maraakiibta ganacsiga ee dalalka caalamka. Xuutiyiinta ayaa tan iyo intii howlgallada Israa'iil ay socdeen iyaguna waxay door markab ka qafaasheen biyaha caalamiga, gaar ahaan badda Cas, iyagoona sheegay in ay ugu aargudayaan Gaza maba ay u helinayaan shacabka Falastiiniyiinta. Jabuuti ayaa sidoo kale iska diiday in Mareykanka uu saldhigyadiisa dalka Jabuuti uu weeraro kaga qaado kooxda xuutiyiinta ee Yemen. Wasaaraha dalka Jabuuti ayaa sheegay in ay u sheegeen Mareykanka in aanu wax weerar ah ka qaadi karin saldhigyada uu ku leeyahay dalka Jabuuti, haddii ay taa dhacdana ay khatar gelin karto amniga guud ee dalka Jabuuti. Mareykanka wuxuu ku leeyahay magaalada Jabuuti wuuna la joogaa. Annaga waxaan ka cabsi waxaan ka qabannaa iminka hadduu dagaal ku qaado xuutiyiinta yaa Jabuuti kan talo ay ku tuuri karaan, way haystaan. Xuduuddi kantaalo oo doonaya inuu ku tuuro American base-ka xuduud waxay ku dhacaysaa Jabuuti Airport. Waan kala hadalnay, waxaan ka nilaynaa anaga ma doonin dagaal aad ka qaad Jabuuti xuutiyiinta. Meel kale tagu waa la dagaalayn, laakiin xaggan ka taxa kalaga dagaalka Jabuuti aad ku dad dagaalanta xuutida nagadda. Wixii bas waxaan keenayaa maxaan ku idhaahdaa misiil anti misiil beerada patriotkan ay qabtaan kantaalada lagu tuurayo ka tuurayaan Yemen. Waa nigi doonaa, way keeneen laakiin dee inay imise qaban karaan. Xuutiyiinta kol waxay tuuraan 20 dee imisuu qaban xabad buu qaban 3 buu qaban 4 buu qaban laakiin wixii kale way dhaafayaan. Mareykanka ayaa la sheegay in bilooyinkii tagay dalka Jabuuti uu geeyay agabka qabtay gantaalada, balse dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegtay in ay saluugsan tahay agabkaasi isla markaana aanu ka difaaci doonin gantaalo kaga yimaada dhinaca xuutiyiinta Yemen. Xitaa iyadoo hogaamiyaasha xuutiyiintu ay ku dhaarteen aargoosi, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa jimcihii ka digay in uu amri doono mar kale weerarro ka dhana xuutiyiinta Yemen haddii aanay joojinin weerarada ay ku hayaan militarigooda iyo sidoo kale ganacsigooda isaga kala goosha biyaha caalamiga ah ee adduunka. We will make sure that we respond to the Houthis as they continue this outrageous behavior along with our allies. Waxaan hubin doonaa in aan u jawaabno xuutiyiinta haddii ay sii wadaan dhaqankan foosha xun, ayuu yiri madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo saxafiyiinta la hadlay maalintii shalay ahayd. Sahayda cunnada iyo cabitaanka ayaa digniin laga soo saaray dalka Ingiriiska iyadoona laga yaabo in ay xilli kasta ay sare u kacdo. UK ayaa 64 bilyan oo dhaqaale ah waxa ay u maraan biyahan caalamiga ah ee adduunka sabab la xiriira in ay daafaha caalamka wax ka soo dhoofsiiso. It's clear that this type of behaviour can't be met without a response. We need to send a strong signal that this breach of international law is wrong. People can't act like this with impunity, and that's why together with allies we've decided to take this action. Dadka falanqeeya arrimaha ganacsiga ayaa waxayna sheegeen in haddii dhaqdhaqaaqan uu sii socdo ay khatar gelin karta maciishada iyo guud ahaan nolosha dadka ku nool aan idhaahde dalka Ingiriiska. Ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaana la weeraray 14 jeer, 24 ruux ayaana la dhaawacay isbuucii tagay oo keliya. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ayaa waxaa la sheegayaa in ay xiriir la leeyihiin Iran iyo sidoo kale falaagada ay taageertay ee Bariga Dhexe ku sugan. Jawaabtan waxaa la sheegay in ay tahay oo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta iyo go'doominta ay Israa'iil ku hayso Gaza. And made it clear to the Iranians, be careful. Lama oga sida ay xaaladu noqon karto, balse warbaahinta caalamka ayaa si weyn u falanqeysay cawaaqibta ka dhalan karta gantaalada ay Ingiriiska iyo Mareykanka ku bartilmaameysanayaan xuutiyiinta Yemen, iyagoona sheegay dhanka kale in ay bixin doonaan jawaab adag
oo cawaaqibteeda laga dareemo guud ahaan caalamka. Digniin ayaa la soo saaray la xiriira dhinaca sicir bararka meelo badan oo caalamka ah, iyadoo dadkuna ay isweydinayaan waxa ka dhalan kara dagaalkan ganacsiga ee hadda ka qarxay Bariga Dhexe, gaar ahaan xulufadan cusub ee uu Mareykanka ku dhawaaqay si loo ilaaliyo danaha Mareykanka, Ingiriiska iyo xulufadiisa ee biyaha caalamiga ah, iyada oo Israa'iilna ay weli sii wada duulaanka ay ku haysa dadka Falastiiniinta ah iyo Gaza. Wararkan waxaa kasoo koray wararkeenii barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii weebraali ka noqdo.